aniga ah maxamed nuur abdul xamiid gudoomiyaha degmada huurshe waxaan halkan rabaa saxaafadda ugu yeeray inaan kala cadeeyo baryahan warar social media dad ay ku wadeen dadkaasoo mas-uuliyiin sheeganaya khaasatan gudoomiye ku-xigeenka degmada xiraale uu halkan ka gaari ku yimid qol isku xiray oo uu war idaacadda ka sii daayay uu gaarigiisa ku laabtay uu ka sheegay ayaan halkaani ka caddaynayaa sida xaqiiqadu ay tahay waxa weeyaan meeshaani degmada huurshe waa degmo aad u fac weyn dee degmooyinka galmudug marka loo eego degmooyinka ugu fac weyn bay ka mid tahay waa degmo buuxisay shuruudihii degmonimo annaga iyo xiraale iyo gurceel iyo degmooyin badan oo sidaasa oo aan dowladdii hore ee kacaanka degmooyinkii ka dambeeyey ah degmooyinka aad u weynaaday oo shuruudihii degmonimada buuxiyeyna ka mid ahayn waxaa weeye meesha la yidhaahdo huurshe xiraale waxay iyo gurceel waxay qaateen oo sharciyadii si buuxda madaxweynaha galmudug uu ugu dhammaystiray degmonimada fayskii koowaad bay qaateen annaguna insha allahu waxaan rajaynaynaa fayska labaad inaan noqonno haddaan nahay degmada huurshe madaxweynaha iyo maamulka galmudugna waa ka rajaynaynaa codsigaasina waa noo maqan yahay intaa wixii ka dambeeya degmada huurshe waxay buuxisay shuruudihii degmonimada xiraale marka la barbar dhigo way ka istiraajisan tahay way ka boobaleeshin badan tahay way ka magaalo weyn tahay markii labada degmo la isbarbar dhigo sidaa awgeed ma dhici karto in huurshe ay xiraale noqoto tuulo hoos tagta inay xiraale tuulo hoos tagta ay noqoto ma dhici karto magaalana magaalo ma liqdo xiraale waan ugu hambalyaynay degmonimadeedii iyo ay sharciyadda loo baasgareeyey golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka waan ugu hambalyaynay innagana raadintayada iyo hadafkanaga oo kore inay ka xumaadaan maamulkii degmada xiraale loo dhisay waa nasiib darro waxaan leenahay siyaasiyiintinada iyo shicibka iyagu garab bay idinku siiyeen degmonimada xiraale inay qaadato adinku in maanta huurshe degmo ay raadiso haatanna ay degmo tahay inaad ka xumaataan waa nasiib darro maamulka cusub ee xiraale khaasatan gudoomiye ku-xigeenka degmada xiraale waxyaabaha uu degmada huurshe ka sameeyey waxaan leenahay waa kuu nasiib xumo shaqadii lagu igmaday inaad baalmartay aadanna aqoonin bay caddaynaysaa huurshe waa degmo la siman degmada xiraale ma ay maamusho xiraale mana hoos tagto waxaan caddaynaynaa huurshe madaxweynaha galmudug waxaan ashtaka uga nahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha shakhsiyaadkaas xasaanadda haya faragelinta iyo khalkhalgelinta iyo kicinta bulsho degmada ka wada huurshe ayaan ashtaka kaga nahay sharciga inuu shaqeeyo oo wax laga qabta ayaan rajaynaynaa halkan waa magaalo weyn oo isku filan oo iyadu gacmaheeda isku hormarisay xag waxbarasho iyo xag caafimaad iyo xag amni iyo xag ganacsiba iyadu gacmaheeda isku hormarisay weeyaan xiraale inay intaasoo qodob kaga horeyso waxaa og galmudug oo dhan baa laga ogyahay istiraaji ahaan iyo magaalo ahaan iyo magaalo ganacsi ahaan way kaga horeysaa si ma suurtoobeysa marka maantay cidna ka aqbali mayno inna la yidhaahdo huurshe waa tuulo yaro xiraale hoos tagta marka loo fiirso siyaabaha la isku hoos tago u dhowaansho annagu aan u dhownahay kuma hoos tagno tuulo yaro xiraale agteeda ku taala inaan nahayna kuma hoos tagno waxa weeyaan bilkul ixtiraam annagu ixtiraam waan idin ixtiraamaynaa maamulkiinaa idinku ixtiraamaynaa cusub degmonimadiinaan idinku ixtiraamaynaa sidaas oo kale inaad nagu ixtiraamtaan ayaan rajaynaynaa
عد سياسات جارة كله وحن لأنه يوش سياسات جاري كفري ميسو بلحوينها قل مدو وحن وحن بليننا مشاريع دي ونور دا قحدي جاي نور حرك شري ومشاريع هرمانية ده حاجة أمني سلي جان دقمة هوشي مدحوين هو إساقا نور دا قحدي جاي خير هوشانا انتو دي وينو كما هاتسين يهي ري هوشانا انتو دي وينو ما يسترين وحاكله أو مشاريع دا دولد وعينو فلسيان في قمة هالعلينة نكمة دا اسكول كا اسكول كسارة أو مدحوينو نو حرك شري انتا انكا بدن وكار جينينا مدحوين عطيقا يغا كوبادي كهريا لنا وحاويه فورش ويبو حسي شروديه دقمني مدى ان اد شرعية دا نصيصان بانا قد من ان هدي الى ايكو ادمه انتاسنا وكار رجينينا وحاويان فورش حرمر بيهيك سنيسا قرب يوسع طايمر نبا هوسو سعون ميسو كان اقبال مينا عيد نبا ان انغا مصير كيغا يا مامول كيغا يا هولاها يغا اي سوفر جليان أنا نمونا حد قدام إنك أقبل منه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.